بسم الله waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed guud ahaan dibadda iyo daaqalba gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo ah wanaag iyo waxyeelaba wixii dhulkeena ka dhaca dhagaha bulshada tii gaarsiiso aan doonayaa bulshada Soomaaliyeed inaan u cadeeyo dhul aan saxaafad lahayn baawayaan qeyla ka jirtay gobolka Gedo oo saxaafadu ay ka go'doonsan tahay dhulka hadii saxaafad ay ka jirto waxba lagu ogaadaa guud ahaan gobolada Juba saxaafadu way ka go'doonsan tahay liana maamulada ka dhisan dalka ama sida isteediyada hadda waxa lagu sheego loo qaybiyay saxaafada miyiga iyo magaalada laga dhageysto Soomaalidu ay ugu dhageys badan tahay Rebelad iyo Carab waa BBC iyo VOA-da BBC iyo VOA-da 8 sano 9 sano 10 sano gobolada Juba hal wariye kama tagin loomana ogolayn niman argagixisa oo ay dawladda cadaw ku adeeganayaan awgood iyo dawladda Kaayo iskaashaday wax saxaafada kama jirto gobolada Juba markii laga reebo kooxdan Kaayo madiidinka waa adeecada u taala magaalada Kismaayo sida awadeed meeshu haday qamar ma fiishtaayo aan wax war ka soo tabinayo iyo wax saxaafad oo ka xaqiiqay sheegaya aan la arag wixii laga sheego mujtamac run bay u qaataan inta badan saad ogsoontiin bo meesha la yiraahdo Qadiijo Haaji oo dhowr 10 km ama 20 km u jirta balad xawo iyo magaalada Dhoobley la yiraahdo inta u dhaxayso dhulka inta leeg anteenada waxa ka jiray hormuud oo mujtamacaas adeegna u ahayd ismaqalna u ahayd qolada la yiraahdo dawladda cadawga sawaxiliga dalka ku soo duushay ceel waaq iyo baar dheere ceel waaq iyo buuale inta u dhaxayso intaas anteena la aan weeyo marka wixii la sheegaba dadku run bay u qaataan waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego dibad iyo gudaba wixii la sheegayay gobolka Gedo laga sheegayay sitimaanadan inaynan sal iyo raad lahayn gobolka Gedo ciidan dawladda Kaayo kalbiseedu ah oo dawladda Kaayo iska leedahay meel uu joogo ma jirto ilaa haday ka tagweydo xuduudka degmada Ceel Qaal ee gobolka NFD iyo degmada Ceel Waaq Soomaaliya gobolka Gedo meesha seerki Ingiriiska uu sameeyay saldhig military ka ayay ku leeyihiin waa laga yaabaa nima yar oo sahan ah waa ayagu ay shaqo u dirdirsadaan oo dhulka u dhashay inay joogaan laakiin waxaan cadeynayaa gobolka Gedo ciidamada Kaaya ee dad adeegayaal u ah oo kooxda Kaaya ay dadkeeda ku leeyinaysay dalkeedana ku dhacaysay inaysan joogin waxaan doonayaa cid warka beerinayso degmada gobolka Gedo kamid ah ciidan qowsaarro cadawga ay u joogaan inay soo bandhigto ayadoo hadalkaygan ku beerinayso ay ku soo bandhigta haday ku haysa degmada Baar Dheere ay ku soo bandhigta degmada Balad Xaawo degmada Luuq degmada Garbaharay degmada Buur Dhuubo iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo markii laga reebo xuduudda NFD labada ceel waaq ay kala yihiin laba helay hal askari one askari ah oo kooxda Kaaya ay ku adeeganeyso kalbiseejka ay leeyihiin gobolka Gedo joogo inta waa qodob waa buundo kow waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed inaan ka wacdi geliyo aan ilaahay ilaahay uga baqa aayihiinana ilaashada ma jiraan Jubbaland waxa la yiraahdo iyo Soomaali isdirirsan ma jiraan dawladda Kaayo ku soo duushay dalkeenna oo badeena aad garanaysaan maxkamadda waxa weeya cadaalada ICJ ay taalo oo aad garanaysaan balad xaawo iyo ceel waaq darbiyada laga jeexayo dhulkeena in la qaato la rabo iyo waxaa diriraya dad Soomaaliyeed oo dhulkaas degan haday jirto qof dawladda Soomaaliyeed ka socdo meeshaas tagay oo ama wiilal halgamayo ciidda difaacaya mushaaraad siiyay ama mujtamaca dhulkaas degan inay dawlad leeyihiin u muujiyay in la garab istaagay leeyihiin in wax laga sheegsheego waa ceeb baan anigu arkaa waa ciqaab baan u arkayaa waa adeeg cadaw baan u arkayaa waxaan u arkayaa wixii aadan barre ducaale iyo ay ka sameynayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ayada oo dawladdeena Soomaaliyeed ay hawadi waxirantaa tiri ka dhacay Kismaayo oo dawladda Kaayo soo duushay lagu garabsiinayo badeena iyo birigeena looga iibinayo wax lamida weeyo okay waxaan doonayaa dadka reer Gedo inaan u sheego iyo guud ahaan dadka Jubbooyinka nimba waxa la yiri laba noosaladaatay baa rabbi isku sababay ilaa qaabil iyo habil ba walaalayaashu shaydaan baa isu geynayay waa isdilayeen nimba bihi la dilay adeerkii baa dilay wuxuu u soo fariistay dumaashii hooyadii wuxuu yiri alla ayaan dareenayaa
ma ninkii aabahay dilay baa dumaal hooyaday u diyaarsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xale waxaan dhagaystay maxamuud sayid aadan oo joogo meesha la yidhaahdo cumar jilic oo duleedkeeda 12 kilomitir duleedka magaalada ceel magaalada mandheera duleedkeeda xero milatari oo ku taallo ugu yaraan 9 kilomitir u jirta magaalada mandheera dhexdeeda ku noolale gobolka gadaan joogaa. Maxamuud aanu adeerka yahay asagoo adeerkayana waxa uu geystay dadka reer gado waad garanaysaa iyo guud ahaan dadka Soomaaliya asagoo ciidamada tigreega la socdo ninkii gobolka gado dadka walaalaha oo islaynayo qaybta ka ahaa buu ahaa waxa weeye civil warkii Soomaaliya la isaga nisbeeyay laakiin la mid ma ahayn oo Soomaali inta isku xinaaqday isdisha waa jiri jirtay asagu caadow uu adeego u ahaa sidii in ilay iyo qooman kale oo la mid ah buu meesha kaga qornaa ayada uu ku dalacay wuxuu ku noqday xildhibaan wuxuu ku noqday wasiir mujtamacu waxa weeyo arrinta ayada war waxba la soo maraan joogna maanta inuu afka reer gada ku hadlo ama dadka jubooyinka afkooda uu ku hadlo waxay taa waa ninkii aabahay dilay baa hooyaday dumaalkeeda u duubtay bay hortu la bita. Waxaan doonayaa inaad isweydiisaan waa suurtagal anuu hadda maxamuud in aad tiraahdaan waxa weeye waxyaaba meel kale iska arkeene maxamuud wuxuu dhimay moogiya wuxuu galay isweydiiya hal wiilaho iskuul u diray wiil asaguba hadalo walaashiiba hadla shacabtiba ha u ahaado hal wadooha uu dhisay hal cusbitaalaha uu furay wax horumar hal tacliinaha uu sameeyey hal iskuul uu sameeyey bal dib u fiiriya intuu xildhibaanka iyo wasiirka ahaa maantana tuutu xirtay xero milatariga ka iyo dhulkeena ku soo duulay ay leeyihiin buu gala waad arkaysaan asagoo weliba sheeganaya inuu luuq iyo balad xaawo iyo doolow uu joogo oo uu maamulayo bulshada u sheegayo beentaas asagoo ka faa'iidaysanaya in dhala-aanta iyo dhagala-aanta dowladda soo duushay dalka iyo dadka ay biday. Waxaan doonayaa baaq inaan u diro walaalaha NFD si adag weliba waxaad maqli jiraa maahmaah la yiraahdo maskax guumaysi ku kortay iyo mayd bini aadanba ma danqadaan maydku waa dhintay la dareema leh aasun buu rabaa waxa weeye wax kitaab ku qoran oo asbaab anigu ma sheegin laakiin dadkii adduunka jooga aadiisu ma maqlaan maydku maskax guumaysi ku soo kortayna waa sidoo kale aadan bare ducaalihii lahaa waxaan kala dirinaynaa shabaab oo Kismaayo joogay oo lahaa waxba uunsanayo tuuladii uu ku dhashay baa argagixisada weeraraysa iyada oo jareer iyo jileec iyo cadaan iyo madowba leh Cali Rooba ninka la yiraahdeed joogo waxa countiga lagu sheegay Mandheeraha ilaa ceel waaqbaan rabaa baaq inaan u diro wallaahi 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 horeyna waan kugu sheegay haddana waa kuu sheegayaa haddaadan ilaalinin dadka reer gado oo aadan walaalnimo u ilaalinin aabiga asaga aad jawaab inaad keelaysaan hubaa waayo hoos baan kuula hadalnay inaad ernimaan kuula hadalnay walaal nala daris oo nala dhashay oo aan isdhalnay baan kuula hadalnay inaad hoggaamiyo kooxeediyo Mandheera iyo ceel qaalow ku aruuriso oo annaga meeshaas dadkayaga laga dhibaateeyo annaguna aan ku ilaalinna ma dhacayso si dadban iyo si dirita aba waa kuu uri jawaab baad keelaysaa xaqiiqatan waxaan leenahay annagu addoon inaynana guumaysan karin Cali Roobaayo waxaad ku ogaataa sarin laybay tagtakaaya 200 kilomitir ceel waqtii ka gudubtay 14 goobood bay gobolka gada kaga samaysata saldhigka iyo saad ogtahay Qadiijo Xaaji Gadoon Dhowe Dhamaso Ceel Cadde Buuseer Faafaxdhuun Tarako Juungal Baar Dheere iyo meelo kaloo badan bay saldhigya ka samaysata dhammaan wixii maal yaalay oo mood ahaayo ama dhaqaalaha ama shirkada isgaarsiineedaha ama tukaamaha ama ganacsiga waa burbureen wixii waxbarashaha dhulkaas ku yaalay waa burbureen 30 tuulo oo gobolka gada adiga dariskaale ahaa guban oo baabaha annaguna waxaan gacmahanaga u dhowraynaa laba indhood waa isku hurdaane hadday dowlad guumaysi ah oo ayaga dusha ka haysatay idiin soo gudubtay ayaga iska celiya walaalihiin ka leexda waxaan ku leenahay waxaad haysata waa Jimco iyo Sabti axad hadduu maxamuud sayid aadan Mandheera ka sii hadlo nabad ma ku seexanaysid gumaandar kama ahaanaysid meesha ayada ah ma dhacaysa sinaba dulqaadanay dulqaadanay dad bini aadam oo nool baana ma aabiyoonno ciddii nagu aabiyootana wayn eedaa arrintaa waxaan leeyahay odayaasha NFD oo aabayaashaya haddaad xinaaq iyo kurayliga aragtaan kuwii aad doorateena madiidinka ah oo dowladda cadow oo idin guumaysanaysa ku hoos jiray baa nagu kalifay waxaan idin leeyahay foojignaada argagixisadu waxay ka faa'iidaysanaysaa isnaceenna
guri dhala aad ku jirtaan oo weli waa nooshihiin oo gabdhihiin waa dhaqan yihiin oo waxbaad baranaysaan oo waad nooshihiin. Laakiin annaga waxa weeye xaaladanada ma laydinkaga sheekeynayo. Haddaad nooshihiin, noolashiina waa ku faraxsanayn oo walaalaan ku ahayn. Laakiin in 30 sano nin marna tigree ku leynaya, marna sawaaxili ku leynaya, dadka reer gado duleedka aad marsataan ma yeeli doono. Afka dadka shacabka reer gada waxaan leeyahay xisaabtama, waa la xisaabtamaa. Dadka beenta sheegaya inkastoo dhulku saxaafad oolin, dadka beenta sheegaya inay been sheegayaan baan wada cadaynaynaa ciddii waxayso oo gobolka gada ciidan u joogo, degmo ka mid a degmooyinka ha ku soo bandhigto oo ciidan Kenya ay leedahay baa joogo. Kenya ciidankeeda waa ka saarna gobolka xuduudda NFD buu ka joogaa Ceelwaaq. Meel kale oo diyaaradani ku mara ma ogayo, meel kale kuma mari karo. Jubada hoosena Soomaalida laga haysto oo inay ka qabsato badiyo biriba u diyaarsan baan ka midnahay, oo dadka dhul kale oo Soomaaliyeed baan ka midnahay. Tanna dad Soomaaliyeed baa taagay. Waa idin salaamayaa 114.